magaalada Buuhoodle ayaa saaka kuwa bariisatay jawi qasan kadib markii ciidamo laga soo abaabulay dhinaca Garowe ay isku dayeen inay carqaladeeyaan amniga deegaanka Buuhoodle waxayna doonayeen kooxahaasi isbaahaysigu inay xaflad sanad guuraa oo Puntland ku saabsan ku qabtaan garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium ee Buuhoodle balse waxa taasi ka soo horjeestay shacabka ku dhaqan Buuhoodle kuwaasi oo weerar ku qaaday halkay ka socotay xafladda sanad guurada Puntland waxaana goobtii xafladdu ka socotay ay isu bedeshay mid jawigeedu aad u qasan yahay intaasi kadib waxa ciidamadii Puntland matalayay ay si arxan darra rasaas ugu fureen shacabka ku sugnaa garoonkaasi waxaana inta loo yahay ciidamadaasi ay dhaawac u geysteen hal qof oo ah gabadh isla markaana da'deedu aad u yarayd ciidamada maamulka Khaatumo oo garabsanaya shacabka xaqul-dirka ee Khaatumo State of Somalia ayaa dhinaca kale gacanta ku dhigay saldhigga ciidamada bilayska ee Buuhoodle kaasi ay hore uga tirin jireen ciidamada Puntland waxaana booliskii halkaasi ku sugnaa ee matalayay maamulkaasi Puntland saaka lagu guray guud ahaanba xabsigaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamada maamulka Khaatumo State of Somalia kuwan idin muuqda daawadayaal waa qaar ka mid ah ilaaladii saldhiggaasi haysay oo ka tirsan ciidanka Puntland waxaana arkaysaan in iyagii laga dhigay maxaabiis intaasi kadib waxaa halkaasi ku soo qaaday weerar saldhiggaasi oo ay gacanta ku hayeen shacabka Khaatumo qaar ka mid ah baabuurta tiknikada ah ee maamulkaasi Puntland u adeegsanayay shacabka waxaana balse waxay kala kulmeen wajigabax iyadoona lagala daalay dhagaxaan iyo waxyaalo la mid ah dadweynahan ayaa isla saldhiggaasi ayaa waxaa maanta laga taagay calanka maamulka Khaatumo State of Somalia iyadoona shacabku ahaa mid aad dareenkiisu u kacsan yahay jefka maanta lagu soo duulay gobolka Cayn ee dhibaatada laga riday ee dadka lagu dhaawacay ee dadka dhaawici yaalaan ee dadka shacabka ah ee nabadda u fadhiyay rasaasta loogu geystay dibka loogu geystay Puntland waxaanu idin leenahay allahiin hadduu alla yahay meeshan waxba kuma lihidin waxna kama tihidin dib ha noogu soo dhoqonina waxaanu leenahay sanad guura Puntland ma jirto gobolka Cayn kama jirto gobolka Khaatumo kama jirto ninkii ugu soo noqdaa wuxuu ka dhaxlo isaga mas'uulka ah dadka maalin walba noogu soo dhiibaya rasaasta iyo ciidamada xinka iyo xasarada ah noogu soo dhiibaya calooshiisa u shaqaystayaashu ha dhaceen calooshiisa u shaqaysto ha dhaceen aan idin sheegaya waxaan idin ku ballana dalka inaga leh diinteena inaga leh dadkeena inaga leh waa ku dhimanana Puntland ee laga soo maleegay magaalada Garowe ee calooshiisa u shaqaystayaasha iyo horgalada la socda baasaaka magaalada ku soo waabaristay iyagoo ka soo kictimay magaalada Garowe xamaalintii iyo baalkii baa lacag loo qaybiyay dadkanuna lacagta uma yaqaanin waxba ee damiirkooda iyo dadnimadooda iyo maamulkooda ilaashanayaan saaka kubadda garoonka weyna Xabada Stadium ay ku soo waabaristeen markii ay ku soo waabaristeen annaguna waa ogaanay shiid iyo dhagax baa laga saaray baabuurtina waa laga furfurtay waxa weeye shacabka reer Buuhoodle dhammaantii isagoo isku duuban uu nimanka mid walba meel geeyay asaastii lagu riday shacabkana wata dadka maatada asaastii lagu riday waka kabahoodina waa kuwaas oo garoonka yaalin naga dagsiyo dabdarrada waxaan leenahay walaalayaan naga daaya meel walba waxaan ogeysiinaynaa adduun weynaha ogeysiinaynaa inay Puntland nagu soo duushay saaka gabdhaha iyagina wada dhaawac yihiin oo waxa weeyaan xabada looga tirin oo loo aaba yeelin waxaanu leenahay walaalayaal ma aha halkani ma aha Garowe iyo Mudug iyo Boosaaso ma aha waxa weeyaan Buuhoodle waa Cayn waxaanu idin leenahay waxa loo baahan yahay dhul kale inaad qabataan annaga ha nagu soo indhabeelina garoonka yimi garoonka Buuhoodle dadkii lahaa baale ninkii waxa weeyaan wax kale moodayo تهدي أنا برامبرك كوكو شيء أفر كلمة دوت بنورنايا. قرار لا
dhulkiisi gumaynayo garaadla waa dhulkiisi gumaynayo labada geesood garaama haw doontayo dhinaca kale waxaa isla goobtani lagu gubay calanka maamulka Puntland iyadoo muddo saacad ah ay shacabka iyo ciidamadu gacanta ku hayeen saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle waana kuwan qaar ka mid ah shacabkii saldhiggaasi maanta gacanta ku dhigay oo halkaasi ka hadlaya wargaraadla wowgeyiga khaatuma iskale garaadla wowgeyiga khaatuma iskale guuta kawaad galka iseefta kala baxeen halkii adnaga gashana waanu garanaynaa saldhiggii ay ku sheegan jirtay maamulka Puntland oo gacantiisa ay hadda ku hayaan ciidamada khaatima iyo shacabka weynaha reer Buuhoodle oo ay la wareegeen muddo daqiiqada ah halka aad arkaysaan waxaan ugu haynaa maxaabiistii Puntland waxaana lagu fuliyaa markow waxaana halka ka soo doona wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka Cayn ee khaatima istada Soomaaliya ilaahay mahadi weeye mahadi shacabka reer Buuhoodle saaka waxa ka bilowday saaka dhaqdhaqaaq dad quruni qaatayaala ayaa ka bilowday magaalada shicibkii magaalada lahaa ee khaatimo ayaa la wareegay dadkiina waa laga saaray saldhigga booliska ayaanu hadda taaganahay ciidankii joogay waa laga dareeriyay calankiina waa laga taagay maxaabiistina waa laga soo daayay meeshan dhulkan iyo ciidan khaatumaa leh dadkan khaatumaa leh sababtoo maantadayda carruurtayda ciyaalkaygii bay rasaastaas aad arkaysaan la dhiceen rasaasta aad arkayso bay la dhiceen waanaan doonayn Puntland baanaan doonayn waxa wataana doonayn waxaana noo ballan inaanu layno waxaan aragnay Puntland